بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتوا عنا ونكسن دا وضيال دقيستيال كسو دوادا سومالي ماي تي في يوليبا S24 تي في نورث أمريكا استوديونا عاوة سيدة عدو جيدان وحا مرتي نوغو اه ونوغو سوا بوقدي عبدالله الموغ حرسي ورنتي قول كان منسوتا لوغو يقان هاتنا استوديونا مانتا انو لجوغا مدنا عبدالله كسو دوادا سومالي ماي تي في يوليبا S24 تي في liban adiyad kulantiwaan hadana adiyad baan muhaay umad santahay waqti in abdullahi in bariyahan wa taan kugu ogeyn dhanka ganacsiga ayaad ku jira jirtay waxa dadka ka qabtir jirtay dhankii ii sheeg in muxuu aha in dhinaca immigrationada hawlaas ayaad aad u qabilsanayd bariyahan markii aanu aragnay koofiyada kale ayaad ma arkay haatan ku taagan marka koofiyadahaasi maxay tahay marka in dadku sidaa ugu sheekana dabcan koofiyadan waxa lagu yiqiinay in madaxdeena Soomaaliya in miyaal la dhigi kara marka Cabdullaahi asagana koofiyadu u xirtay Allah ilaah immigration kii uu ka tagay rabaa wuxuu u sii socdaa xagga iyo madaxdi bal maxay noo sheegleen liban good point point faan baa soo qaaday horta koofiyadu barihan labadii shariif baa wataa marka waxay noqotay aan bay noqotay anigu hadda waxaan and actually dhihi lahaa hadaan u gudbo jawaabta waxa isoo galiyay libano wax badan baad iga ogeyd saaxiib inaan business ka oriented ku ahaa xagga u jeeday laakiin hadda waxa maraysa aan aad laftay geeska qoy maraysa waxa weeye waxa lagu jira xilli kala guura situationka Soomaalida baad u jeedaa wax yar June iyo May waa bilaha ugu muhiimsan ee la ciyaari doono maxuu ahaay in dastuurkii iyo doorashooyinkii baarlamaanada la sameeyo doorashada madaxweynaha ku xigta haddana waad ogtahay maanta to kale su'aalaha dhawaan u deenaya inaad qoydisatay yaani waxa khilaafka jira ee joogtada waxa igu khasbay baahi dadka aan ka soo jeedno jubooyinka maadaama hadda Soomaaliya aan loogu talagalay central government xil dhigay jirta dowlad ah ee noqotay federalism in maxuu ahaay aan arkay jaaliyadeedii oo muxuu ahaayey aan joogin meeshii looga baahnaa left behind waayo federaal markaynu ka hadlayno federaal waxaa uu la sheergareynayaa waa dowladdii waa ciidankii arrimaha dibadda iyo monetary intii kale waa in dadku isku tashadaa oo dadku la soo baxaa oo qaybtiisii ka soo qaata dowladdii ilaa dowladda xabar kaliya ma aha xabar dadka ka dhaxaynaysa marka waxaan arkay shacabkii jubooyinka runtii dadka muxuu ahaay dadka kama liitaan ugu dhul fiican resource iyo dadnimo iyo wax walba haddana neglected oo hood arkayso inayna qaybtoodii iyo xuquuqdoodii ayna helin xuquuqda markaan ka hadlay tii waxbarashada markaan ka hadlay tii caafimaadka daryeelka caruurta iyo dumarka beeraha xoolaha waa ogtahay meeshaan waa meeshii ugu nasiib darayd bay noqotay Soomaaliya 22 sano la soo dhaafay waxay isu bedelay warlord gacan muxuu ahaayey wadaad muxuu ahaa haddana shabaab baa jooga oo laga xoreynaya insha Allah soon marka ujeedada la dhaqaajiyo waxa weeye in shuruudii gobollada baan buuxinayna constitution-ka waxaa ku yaala in laba gobol iyo ka badan cidii muxuu ahaay awood u leh ay dhaqaajiso oo muxuu ahaayey ay samaysato ismaamul goboleed muxuu ahaayey ismaamul goboleedkan markaa wuxuu ka caawinayaa dadka inuu xuquuqdoodii waxbarasho caafimaadkoodii beerahoodii badoodii security-goodii intaas oo dhan uu ka caawiyo inuu u soo dhiciyo xuquuqdoodii iskuna tashadaan waad ogtahay hadda Puntland iyo Somaliland iyo meesha marayaan iyo galmudug gaal ka timid waad ogtahay meesha marayaan marka yacni dad badan baa wali u haysta wax walba in dowladda laga soo weeyay Liban waa sidii ahaan jirtay waagii oo karaan ay tahay saas u joogtay ana Cabdullaahi runtii aad wada mahadsan tahay suntii sida hadalkaaga uu sheegayo in maarakino la sameeyo dowlad goboleedyo haatan toddobaadkii la soo dhaafay gobolka Minnesota adiguba waxaad ku qabatay shir aad isugu yeertay jaaliyada gobolka Minnesota ku saabsana sidii wax looga qaban lahaa jubooyinka marka haatan soolasma dhihi karo Cabdullaahina mar hadduu koofiyadina xirtay oo ka hadlaayo laftirkiisa businesskii uu ka soo bixi doonaay wuxuu u sii socdaa inuu asagana meel u maamulo horena waxaad u ahaan jirtay general hore oo Soomaaliya maxaa haatan keenay in waagii business aad u biirtay generalmad markaa ka tagtay haatanna aad generaalkii hadeertaan Soomaaliya waad ogeyd 20 iyo intaas oo sano Cabdullaahi dagaal uu ka socday waad runtii waa ninkii loo baahnaa ay ahayd generalnimadaada in laga faa'iidaysto xilliyadaasi inaad wax ka qabatid haatan maxaa keenay markaa aan Cabdullaahi arrintaasi
وما سنت الليبان هل كان صح كورنيل بان هانشري وهو هاي وحوي الليبان وهذا سدي أنا هذه رنتي وهاي قد لي لندن بعو حان كغيب قالي فبراير وقدو اللي سوقي رهي توما ثريجا كونتلود شركة وينه دولة دينيو نسمعه لو تمت دتك اسمه والجوالات كأي وذي مادين رن هانتي وحارس لها اسمه والجوالات ديال السمي ومش اللي قسمي بأفكت في نغانية دتك متلية دت كلا أديك حاجة حبون عبد الله يا بتلية وشالية متلية والدلائل كرتا مركي محو هاي وحكي قب قال هدوء سومايلان بنتلان يوم محو هاي قال مدق السنة والجماعة وين تكتي كستون رول هذا اللي يقانه محو هاي لقط المعاين يشرن لكن وحال قاعدين كروي سيدا بيش هذا هدا كهر لسه اسمام الجوالات لغة لواقي أود ويا لهم ويدي إن أي كقيب قاعدة شرك دولة مهم كا سيدا كي لقبتي سبتمبر 1 سبتمبر 3 لقبتي وها وتشك حمر لقبتي يكي جرو 1 يجرو 2 أو كي يقوم مهم سنة محاي معاملك الصومالي وحقيقة بتكس اللي قسمه يي يشروع ضارن يكي يقوم مهم سنة كنت في الدولة السوية معنا كبدا لندن كدعي مركا وحان دريمي إن وح أمقا إني نشر إن شاء الله يدن مركا يعني وحي ترى هذا يا لذو هيدي شرتي يعني if you chase two rabbits simultaneously هذا سمر كيو إيدي تلا ور rabbit you catch none أنا هل شقق باقا ما كره هذا سامس ولا بتشق كلام ما قبل واي grass root كي أيان وحدوسي awareness إن يدتك أجدان وها أيهن إن يدتك voice هلام إن يدتك أيضا بوجودها أُشرة أو هو ينون وحشرة ترريستا أو جودها كُشرة وإن شاء الله تعالى هالشيء أنا بدو أقول كأن لقح رأيه مركا أيضا ماذاس جودها كُشرة شيخ أحمد مسؤول كي هي يكون كلا كانك سهرديه مسؤول كي دولة دي كي إم جي دولة دولة ده أو حلقن أُشرة إن أمد حقوقه سعيني أنا كسر دعيان عدوه أيام ربنا إن voice أنقانه إن أنتوا سنة شالية دودي دبده شعوب دو شعوبته دبده ملبي شغان سيدا نورث أمريكا يوروب ميدل إيست أستراليا نيوزيلاند ملبي شالية دشوكتو إن أوجادان اسمام الله عن إن ملبي قارن مركا كيفية دان هرتي وعرفنا ده حق بعمر الله ودنا كواصل ده عالمي كورنر بارهيك كو قاري درجة سارة روسيا مريكان بوحوان كو برتي حق نواوله إن كرسي أوسا رأيتكو لكن هذا واحد رأيدين أيوه مضى كرسي أوسا رأي واحد رأيدين أيوه إن دت كاس اسمام القبلات سومالي أو نكده هي سومالي هل مقالة كو فيلم رح بدلنا هاد كورو هكا قال وان مثال سوقات اسكول نيويورك يالو سديتن إيا صدح لقضاد لقاها لي أردك الدول وهي elementary school إنه بريء ما تجونا، وهي أن تصير واحد diversity وعيتهاي. دتك وضع نوران شو؟ إنه كيف يعني كلام نوران شاب؟ يعني سديت إني سدها اللغة، وسديت إني سدها قومي ده بكتها. يكمل بتاعي. مركب هوي دت هالمجال قاعده. أيها وهوي كورس أنا علي أنا علي. نه أنا علي معها، لكن أشدد إنه صعد إنه أو اسمام النول بحقوق دي سلسيه. أو مو أو هلا سومالي بنا إسكو لغة بنا إسكو دين بنا دين تنوع أصبا دين تهذا الله كأنه ما دين تواتين أبهن يهوجين كسرقانه إسلام ما خدام نصيبنا لنا مرك إن عن حقوق داس كدة قالهم إن سعليه سحمر يدي بدها هي حقوق ذا وحبرش عفمد هي حقوق ذا الديفلوبمنت تجا أي أو هلا يهور مركبة دت كاس يجي سو هلا كاس عن أو يستغلي بنا أو الشغل يدي أردن ogtay gayo la ma bakay la ma erin karo baagad en sida adigu ba afkaada ku dhufatay en beeshaada en ururki haatan xaqiiq ku dambeeyay Cabdullaahi mar hadii ayaguna adiguna aad jibooyinkii aad soo hadal qaaday oo aad tartina wax u sameysid en azaniyan ayaduna jibooyinkaasi ay ka hadlaysay wax u sameysid soo marka en looma oran karo Cabdullaahi en waa sidee Cabdullaahi waa halkaas uu ka tirsanaayo haatan ma khilaaf baa soo dhaxgalay Soomaalidu madana marka fiirisid mid haduu wax sameeyo mid kale intuu ka maseero wax kala sii sameeyo oo dagaal baa ka dhaca soo dadkii si kale soo looma fasirin karo arintaas maxaa ku cadeyn lahayd sifi amal liban suashas u weydiisay qeexo waadoo gay sharci hata ragii aan ugu yaray baad kamid ahayd meediyada markay 2010 kii August soo dhaweeyay professor Gandhi Gandhi waanin aqoonyahana ee hata wana walaalna aniga personally waan soo dhaweeyay
sababtu waxa uu soo dhaweeyay wax personal level ah anoo aan ka rabeey ma aanan lahayn waxa uu soo dhaweeyay wax qabadka dadku wuxuu dareensan yahay aad u dareensanaa hami weyn buu wuxuu qabay ama muxuu ahaay dil wuxuu qabay in uu qof aqoonyahan yahay wax weyn qaban karo international community aad u yaqaano marka baahi badan ba jirtay iyo hanweyn loo qabay in uu waxaan isku dubarido dadkan ooman ee ooman in xuquuqdooda la soo celiyo inta warlordka iyo shabaabka iyo dunida ka dhigaysay dhibaateynaysay in xuquuqdooda soo celiyo nasiib darro waxay noqotay Zania way jirtaa laakiin magaca ma ka jirtaa waa Naivasha lagu dhisay Kenya way soo dhaafay weeydii Kenya fadhiid bay noqotay yaani waxyaalaha waxaa jira aan la isqarin karin marka civil service gasho oo ummad leadership u gasho waxaa laga yaabaa in isma qarin karto sport banaankaasaad imaanaysaa waayo dadkii wuxuu u baahan yahay weliba waxa ka sii daran tahay markii dagaal lagu jiro hadda dagaal baa lagu jiraa haddii inta xil lagu tiriyo meel degan oo wax walba ay tahay way ka duwan tahay markii scratch zero aad ka bilaabayso oo weliba ay tahay inaad cadow ka saarto waddanka marka Zania horta maba soo dhaafin Nairobi kow dhaawac baa jiray intaas laba boqol iyo konton dhaawac jiray waxa weeye wax ka warqabaho leadership ah ma jiro dhimashaa jirtay lixdan iyo dhowr kaba dhimashaa jirtay wax hataa u tacsiyeeyo leadership hogaana ma jiro wax booqdo isbitaal ku booqday dadka iyaga ah ma jiraan wax gudihii yimid oo leadership ah oo Zania ka socda ma jiraan xataa wax office iyo institution la garan karo xataa ilaa waxa weeye dadku markii laga hadlayo civil service qof keliya ma aha waa inay noqdaan dad badan waa inay offices jiraan waa inay admin jiraan waa inay dad mas-uuliyiin jiraan xataa ruux lagala xiriiro oo meel joogo ma leh teelka ruux waa inuu connection la leeyahay dadkiisa xiriir la leeyahay gudihii ku soo noqon karo waagii baa horta noogu dambeysay marka waxaan aragnay are we better off ma statkuga hadda statkuga hadda aanahay baa dadkanaga dan u ah oo ma iska aamusnaa mase ummadan wax la qaybsanaa xilligan kala guurka ninna ku siinaynin waxaadan doonanin ee dastuurkii la rabo inaad ka warqabto samayntiisi ee la rabo baarlamaankii samayntiisi inaad ka warqabto dadka kugu qualify aad ka warqabto aad geysato ee la rabo inaad ku tartanto kursigii federaalka ah ee muhiimka ahaa si xuquuqda loo sameeyo ee u baahan tahay horumarkii kale sida dhismaha muxuu ahaayey ee wadooyinka ee caruurta clinicooda iyo dumarka ee all this waxa weeye waa wax aqoontii haddaan mitaal kugu noqdo 21-kii sano in xabar ka soo maqleen waxbarashadii dibadda la socday way socotaa dad baa qaadanaya intaas marka waxaan rabaa in aan ku soo dabaalno oo soo dhacsanno xuquuqdanada nagala xiriirta muxuu ahay federaalka waa run laakiin aan cilmiga saa sheegtay marka dad ayaa degan gobolka Minnesota ayagu laftirkooda matala hadda korna idaacaddeena aan Somali Mai TV aan ku cajmaan ku wareystay oo leeyihiin waxaan ahay magaciisa diga maqan gudoon afayeenka Zania ee gobolka Minnesota marka shirki dalal qabateen ma aysan imaanin dadkaasi soo lama dhihi karo adiga iyo personal ahaan Gandhi professor Gandhi inay dagaal idan ka dhaxeeyo oo adigu aad ku soo baxday haatan arabti Zania in daaqada laga tuuro qolo kale inay la soo baxdo salaad ma dhihi karaan waa good question waa Soomaalidu analogy gas mar walba way keentaa laakiin anaga dadka khilaaf ma dhaxyaalo horta waxa lagu tartamayaa waa resourceiga hadii maanta dad uu la wareego nin mas-uul ah oo dadkiisa hanto xilkiisa hanto sugeeyo xuquuqdooda soo dhaceeyo advocate u noqdo codkooda soo laabo meel laga galaba ma leh horta ma garataa adiga nin reerkiisii dhaqday meel laga galo oo beelaha ma jirto waxaa daran waxaa la yiraahdaa performance-ga qaabka yacni markaad civil service gasho isma qarin karo qofku we major by deeds waad ogtahay adigu waxaan wax ku cabirno wax qabadka wey marka xafiis xataa laba qol ah yacni kuma laha meel aan naqaano ama Kenya ha noqoto ama Yurub ha noqoto ama halkan ha noqoto kuma ma naqaano hal ruux oo aan ahayn ninka mas-uulka u sarreeya ma garanayno marka anigu waxaan doonaynaa inaanu dadkii grassroots ka bilowno not kama bilaabayno kor kama bilaabayno bottom up baan ka bilaabaynaa markaas yacni waxaan rabnaa inaan isu geyno annaga iyo Zania constituency-ga dadka iyadu leedahay kanu waa isku mid inaan isu geyno magaca la jijibiyo magaca la baabiyo magacaasu de kolley maya waxaa ka hor imaanaya shuruud kale oo ah waddanka gudihiisa in laga sameeyo ismaamul walba marka ismaamulkaasi waxaa burinaya
waxaa laga sameeyay dalka shisheeye dhahayba lagu sameeyay waa ogtahay 38 bay marayaan dawladood inta hotel iyo looga dhawaaqay resort area marka dawladdu dhahe waxay soo jeedisay constitution-ka waa run laba gobol ee ka badan laakiin waa in gudaha wadanka laga dhiso laakiin cabdullaahi deegaanadaasi oo jubooyinka sidaa hadda aad maaragtina xaggee marka jubooyinka waa farabadan yihiin marka jubooyinka aada rabtaan inaad maamul goboleed aad ku samaysaan waa jubooyinkii horta intaanaan su-aasha kale u gelin sax wey waa jubada dhehe iyo jubada hoose horta labadaas way isqaadan karaan inkasta oo runtii dowladahan dariska ay wadaan in jubooyinka iyo gedo baryahan loo kambeyn garanaya in la isku daro haddana soomaalidu liibaano yacni waxba ma kala aha intii wada socon karta in islaacdo waxaa u dhahaya keliya intii isfahmi karta oo wax wada wadan karta inay isfahamto waa garta jubada dhexe iyo jubada hoose runtii waxaa haatan lagu dhawaaqay bilo ka hor wadan gobolka la yidhaahdo Ohio Columbus nin professor Cabdiqaadir isagana wuxuu ku dhawaaqay inuu u yahay madaxweyne uu yiri shabeelle juba state of Somalia wuxuuna xukumaasu noo sheegay shabeellada hoose jubada dhexe iyo jubada hoose marka xiriir ma leedihiin marka dowladdaasi xagga lagu dhisay iyo idinku haatan raba inaad jubooyinka wax ka samaysaan sideel marka lasu waafaqi kara marka waa su-aal fiican horta waxaan hadda kuu sheegay libaano nin walba meel wax uu kaga dhawaaqi karaa annagu maalintii dhaweed xukum aanaan dhawaaqiwaan kaga duwannahay annagu ayidaad bay ahayd ayidaad ismaamul goboleed waxaanain la sameeyo kumana dhawaaqayno aniguna bersonaal ma rabo sheekh axmed gudaha uu kasoo hadlay isagoo inuusan bersonaali rabin dadkay u dhaxaysaa ninkii ugu habboonay ha la doorto haddii professor Gaadin la doorto haddii sheekh axmed la doorto haddii aniga lay doorto dadkay u taalaa haddii ninka cabdiqaadir la doorto sheegayso waa nin soomaali ah oo meesha u dhashay isagoo taa oo ideyadu waxa weeye horta wax bannaan lagu dhisay macno ma samaynayso way kasii horjeedaa wadanka gudihiisa waana ka dhacaa waxaan ballan garaynaynaa inaanu grassrootka qaaradaho dhan isu geyno ciidanka gudaha waan la shaqaynaa waa shaqayn fiican baan leenahay dadka gudaha ku jirta qabaa'il walba waxaan la yeelanaynaa muxuu ahaayey isarag baan la yeelanaynaa qabiil aan dhaafayno ma jiro waayo waxaan doonaynaa wax dadka u wada cuntaba wax gaaro annaga jeeb ku ridanayna ma jiro markii gudaha laga dhisa la yidhi magaalo walba xadkeenna gudaheeda ku taalo noqon karaa markaas ama kun haysu timaado ama 2000 haysu timaado laakiin halkaa inta lagu xoolo qasho halaal iftiin baa la qashaaye halkaa ha lasoo dhigo ninkii ugu haboon liibaano ha qaato hadduu cabdiqaadir noqonayo hadduu gaandi noqonayo hadduu noqonayo ninkii ladu aniga noqonayo laakiin ideyadu waxa weeye in horta wadanka la xoreeyo wey wadanka dhib baa haysta waa 21 sano 22 sano galayna wadanka in la xoreeyo in muxuu ahay resorsi waa ogtahay dhirtiisii waa la dhameeyey wadanka waa la baabiyey soo ahaan jiray maaha dad baan voice lahayn oo 21 sano dibadna aan loo jirinin waxaana aan haysanin xataa UN to aan soo gaari karina marka dhib waxaa jira yacni dadkan bannaanka ka hadlaya uusan muxuu ahaay la sheer garayn karin ama su arkin dadka gudaha ah marka horta wax bannaan lagu dhisay anama aaminsanayn aniga kula hadlayaan aaminsanayn marka waxaan rabnaa ninkii wax isku haya meel walbana kur bay leedahay majority bay leedahay magaalada baledweyne ani iyadu waatay karnaa ku noolaan karnaa laakiin baydhow waa lagu kala badan yahay haddaynu hadda baydhow tagno dad badan baa laga yaabaa familkayga in laga helo laakiin macnaheedu ma aha inay kursiga city-ga iska sharxi karaan liibaano marka de reality waa hadlayna marka meel walba majority iyo minority bay leedahay waan la wada nool yahay waana kuu sheegay 83 language waa saa sheegtay soomaaliya haatan dowladduba constitution-keedu ku jiro cabdullaahi wax la yidhaahdo 4 bar baa lagu sameeyey 4.5-kaas 4.5-ku micnihiisu haddii aanu u bayaanino dadka wuxuu noqon karaa waa qabiil runtii oo kaan la daboolayo laakiin qabiilkii la sheegan waayo la yidhi 4.5 laga dhigo deegaanada waxaa dega idinku haystaa haatan jubooyinka qolo la yidhaa digli marfle u badan digli marfle waxay leeyihiin azaniya ma sheegan karto dadkan kale meesha degan ogaadeeniga ma soo sheegan karaan meesha anagaa degan sidee marka haddii runta aan sheegno 4.5-kii aan maraha wixii aan sii bayaanay mar hore aan sheegay marka dadkan oo deegaankaasina idinku haysta xiriir intee idinka dhexaysa aad ku heshiin kartaan waa degantihiin deegaankaas say noo sheegeen waa markaan weydiiyey laakiin waxay leeyihiin waa lagaga badan yahay ma qaadan karaan haddii ay qaataan hadde waa wax dhac iyo waxbaa ka jira meesha marka xiriir intee aad leedihiin marka dadkaasi cabdullaahi horta in badan baanu xiriir ka leenahay adigaa kamida shariifka kamida
dad badan oo runtii kala bar kala duwan baa nugdaha barlamaanka ka mid ah yaanu aad u wada hadalnaa arrimahan waxna waa kutrukuteno oo muxuu ahaa diina noqonin sheekadu muxuu ahaa ku qabso ku qadimaysay waxa xabar ka dhigireen waxna waa reality waxayna history bay leeyihiin suldaanka jiray suldaanka ajii oo 150 sano jiray ajira oo muxuu ahaa dhulka deegaankiisa iyo waa la kala yaqaanaa su'aal waxa kala ahaa ki hadda 20 sano degan star waxa ku jiray ayaan dhawayd Kenya Star Tribune muxuu ahaa baa ku jirtay standardka waxa ku jiray maxuu ahaa waxaan kala saari laanahay dadkii hore u deganaa jiray Jubooyinka iyo dadkii 91 ka yimid politically on affected as you war laakiin degan idin la barwaa degan yahay dhulka waan aaminsanahay si fiican bay u degan yihiin laakiin majority uma aha oo yaani sideen xogaal u nahay taasna waxa lagu xaqiijin karaa qori qori ku taagma aha dadku waa inuu mees ku wada hadlo oo degmooyin bay leedahay waxa waa gobollo la yaqaanay dawladda hore ka tagtay degmooyin bay leedahay number of degan wax cusub laguma dari karo gobolladii digil iyo meref daris waa nahay majority gooda dhulka ma bay ka degaan wax laakiin macnaheedu xaqiiqatan markii la yiraahdo way ka duwanaan doontaa muxuu ahaa markii reality miis la isugu yimaado sheegashadana anigu daa soo dhaweynaya dadka moogtahay waxaa inagu wax ku kooban waxaan ku muddo badan joognay wadan muxuu ahaa crystal clear muxuu ahaa banaanka la soo dhiga holba marka waa soo dhaweynaa argumentigooda ah laakiin miis ma jecelahan uga doono markaan ka horeyno cadowga meesha haysta haatana cadow baa haysta saa sheegtay cadowgaasina waa al-shabaab oo wadanka Soomaaliya dhan baa dadkana ka soo horjeeda adi ahaan cabdullaahi ilmooga ahaan ma kugu jirtaa ama ma damacsan tahay maadaama adigu aad tiridi magac aqoonsani federaal ama dowlad lagu soo dhawaaqay dibadda ma laga yaabo marka gudaha intaa tagtid aa wax ku dhawaaqdid sidee sana al-shabaab looga saari karaa deegaanadaasi maadaama la haysto qof walba uu leeyahay digli marflaaxa taraftirkooda ay ku dhawaaqeen inay rabaan inay meesha ay dowlad maamulada ay ku sameeyaan Jubbaland baa dhacday Jubbooyin badan baa maart ilaa London meel kasta looga dhawaaqay marka ilaa wadankeena waxaa haysta al-shabaab marka al-shabaab strategiga idinka idin degan muxuu yahay marka aad rabto inaad saartaan anigu waxa waa lahayn libaano may waxa iyaga idinka nasiib badan markii Jubbooyinka markii idinka la xoreeyay meesha la yiraahdo baydhabo iyo waxaas hodariyo annagu weli meeshii Jubbooyinka xor ma aha waxaan islahaynba walaalihiin baad soo eegaysaan oo wax ka baranaysaan oo hortiin wax sameynaya laakiin waa arrin oo buckets baa laftigeenu aan free ahayn waxaan u maleynayaa inaan nina wax suroobeen lixdaa gobol iyadoon shabaab laga xoreen marka xaqiiqa la yiraahdo waayo hadda qof wadanka argagixiso oo ku jira oo wuxuu rabaa aadan garanaynin oo wax wada qaybsanno aan ka ogoleyn oo log ama form of government dawladda qaabkaad u rabto aan u rabin ee ajnabi iyo wax kale iyo fikrad kale ku jira waxa ma sheer garan kartaa ninka Soomaaliyeed waxa sheer garan kartaa wax haduu mucaarad yahay oo ka duwan yahay ra'yigaaga ra'yi ka duwan kaas dhulkiiba kula leeyahay waxa idinka dhahaya waxa idinka la duwan kaliya viewpointiga aragtidina laakiin qof aan aaminsanayn qaabka dowladnimo ood ku dhisan tahay waxa lama qaybsan kartaa marka wax ka horeeya iyadoo nimanka laga xoreeyo wadanka only wadanka in kaliya bal dhulka Soomaaliyeed oo dhan horta wax laga dhisi karo meel safe ah ma jirto marka waxaan qabaa in aan iska kaashano sidii loo soo celin lahaa law and order waad ogtahay kornel baan jiraan ciidanka yacni waxaan ku gaadhnay muddo yar inaan noqono dowladda madow ee afrika ugu xoog badan in dowladda saddexaad qaaradda afrika oo dhan after egypt south africa inaan gaadhnay tira kumanaan gaarin niger naga dad badan ethiopia naga dad badan waad ogtahay waxaas waa ahayn unionka iyo qualityga dadku lahaa maanta waxaan maraynaa in aanu lagu dhawaaqo 38 ismaamul goboleed taas realistic maaha waxa hadda effective oo in aragno waa Somaliland iyo Puntland ma garatay galmudug iyaguna maxaa gadaal ka soo gaaray dadaalaya waxa weeye yani meel kale wax laga hirgeliyay ma jiraan sodon iyo intaasi gobolba waxa ka jira oo kaliya Somaliland iyo Jubbaland umba ka fiyo inta kale wax ka jira miyad dadlada Cabdullaahi maya ma sheegay malihi waxaan leeyahay gobollo hadda yacni si hufan u istaagay Soomaaliland iyo Puntland ayaa ka jira iyo Galmudug oo la aqoonsan yahay oo shirarka looga yeero hataa sunna wal jamaaca gobol ay leedahay ma jirto yacni waa institution jira oo loo yeero oo respected ah laakiin territorial wax dad la degan maaha marka waxa loo baahan yahay dadka qaabka isqaadan kara
قبل الله عصبنا الله أبوري كرا واللي بانو هدي اللي يرى هذا نيوال بمتولدي سيارة قبل كل واقع كونفلكت يا سيب بدن وهنو باينو حلا زونين كاشن هو very difficult والله سعطا كينيا تدون دي أقوان تا كينيسا لكن مركي قبرن اللي وضع دواقي يا كونتيو سيدي سوى لغا قبصدي إلا حد كيوال سيدي نهجا لي ياي وارهنتا لكن هدى ارتان مرها دي جبوينكا جبوة دحية جبوة حوسي لوا قف لوا بيلوت اي كلا شاكتان so saadi aasheegaysid in ay khilaaf ka dhacaya in adun weynahiina aysan aqoonsi aan seenaynin wa abdullahi haddeertan professorka uu ku dhawaaqay jabeelada ila jubooyinka dhexe jubada hoose idinkuna haatan la arabtaan markii alshabaab laga xoreeyo gudaha inta tagtaan arta inaad ku inaad ku sameeyaan taas so kama fiicna marka inaad idinku oo dhan maal abdullahi professorka iyo idinka aad su tagtaano hal meel aad ka soo wada jeesataan ha always waxa ka fiican qof kaliye socda inuu dadku isku tago عبد الله روا الله كل مينا عبد القادر نوا الله كل مينا عبد القادر روا الله كل مينا أي ديا ذن هواي ورينك وحن شوقنا ودن هو هاي إن تلا مرمى كابيتال هيلكا هذي كان عشان لا هذه لا أقول سكسة شوق إنك ودد مال كده كن أنا أي ديا ذي استغنيشن كأنا ما شان الله هاي كونغرس هرت شيء ذا فرد ما كده والله هو نارا كرا لكن إن هذان لا سكوا احترامه ماجوريتي كمال البقالة هو بدل مركي ليه هذا أنا ديت ده إنتهى هذا حضر، أم بيدعوا ما هذا، ما ده هاي وارس كشر هاي كونسل، لكن ما كنا وراك راه، فرض ما كنا ذلك، دكانك وشرا، دتك ودكا، وارن عبد القادر أكل، وانا أقولي هنا، وانا أحكي دواعي، وانا أمبيشن له، وانا سو دوينا، قف كأمبيشن كله، وانا سو دوينا، وهو يبيش يصير حقوق ده دي، إنه نشجعه، إنه كول هذا الدكان كيسم، وهو ربا، ماشين فيجنري بيوبهانته. leadership ay u baahan tahay waxa weeye inagu maanta to han joognaa wadankeena waa baabay waa devastated waxaan u baahanahay today in aanu dadkii wax u qabano baahidiisa eegno xuquuqdiisa eegno ee chemical ba wadanka laga wada buuxiyay waxa inoo yaala waajibaad aad u badan marka aan ka bilaabo horta inaan xuquuqdii soo dheeno ka horeyno cadawga dhulka isu nimaadno si civilized ah miis isu nimaadno aad qadiro kala waan sheer gareenayna war abdul qadir bal degmooyinka aan ku wareegno at sheeganaysan kuwa naga ku soo wareegno ee teeda kale aqoonsigu wuxuu ka imaanaya international community ee dawladda dhexe hada aan isoo kale wax isku qabsano anuu waxa leeyahay shuruudi inaan meed gareeyaan isku deeya ma garataadi gudhi baan ka qabanaya ee igad baan ka soo dhameynaya institution international community baan ka soo dhameynaya dawladda dhexe la kulmaya shuruudi waan dhameystiray waatana loogan baan leeyahay ciidankiina vacuum ma abuurmayo intaanu ciidana baa joogto meelba marka hadduu cabdiqaadir oo kale sidaas ila sheer garayn karo ilaa hal raa dhibti iyo dheefti baan la qaybsado oo haddeertaan dagaal baa socda inuu isna ciidan keeno meesha iyo resource iyo logistic baa looga baahanyay sida anagu aan gudaha hadda u hayno sahday baad sheegtay in aad guddoomiyaha baarlamaankana mar aad la hadashay maka la hadashan guddoomiyaha baarlamaanka marka arrimahan idinku aad wadaan ead sidaad ku hirgelin lahaydeen jubooyinka dhexe waan kala hadalay inkastoo guddoomiyaha baarlamaanku uu busy oo ku yahay runtii loo garaabi karo kursi adag buu joogaa inta sharar buu ku jiraa dowladda la dhisayo oo weliba uu baarlamaankiisii iyo constitution ugu horeeyo hawl adag hawl yar uma taalo laakiin number of times hadda London waa isku aragnay halkan waa kii aanu private la isu aragnay waa ka hadalay hadday isqaadan karaan wixii isqaadan karo kasta in la isu geeyo laakiin aanu aragnaa ina waxa bilowno maadaama shuruudi aan mid gareen labada gobol cidi kalon ku darsan karno anaga wax oo meel joogna anaga hada personality kama hadlayna waxa ka hadlayna shacab maamul loo sameeyay bacid walba ku jirto marka cidi lagu darsan karo gado bay taas waxay imaan kartaa only markii adigu nin baa wuxuu yiri qodax baa lagu korkii soo dhan la wada geliyay marka saali hal baa laga bixinaya xagga laga bixiya wuxuu yiri tan iga jirta dowlad ha laga bixiyo aan fariiste I mean said ku farisanaysa iyada aad wadanka haysto horta aan horeyno kadib aan wada hadalno is the point waa gartay in hadii aanu ka gudubno dhinacaana jubooyinka aan u gudubno dhanka dawladda Soomaaliya haatan federaalka waxa ka jira wax la yiraahdo bariyahan isku haysta tan iyo madaxweynaha iyo dawladdi oo dhan dhexe isku haysta dastuurka qabiyada dastuur dastuurkan qabiyada dastuur madaxweynaha Sheikh Sharif oo haatan uu ka soo horjeestay adi ahaan abdullahi sidee kula muuqataa dastuurkan soomaaliya iyo road mapkan la leeyahay inuu soomaaliya wax ka bedeli doono oo ay iga dhan ka soo wada jeestaan dawladda iyo doorashadii ay soo dhawday sidee u arkaysaa marka soomaaliya libaan horta road mapkan waan akhriyay mana xuma qoraalkiisa dhan waan akhriyay waa ugu soo baxay constitution-ka mooda akhriyay partial xoogaa baan ka akhriyay
حقيقة وهي تاي رود مابكو مقدس معها قرآن معها يعني ديدلاين بالغبصدي ديدلاين كهدي لما يتقرن وياه إكستنشن والله قدر سنكره بله والله قدر سنكره أنا ما بعيد سنيه لكن أنا وها آد إلى أذق كونستيتيوشن كا ما قبى أنا بسيمستيك إلا نوضه أو يعني نيجاتيف لقصه هرتشيستو وحاجة والله لكن إن لا على ليه لا داجس كريه لا قدر يقو ميل بلقو قال وياه والدولة هذي الدجال قشوا سيبوا الور هذو دحمره واحد كله إسكوس علين كره أو مردم بسلاجة إلى يدب كاسيون الصانون وإن لاستميشتو دستور أدق أو وحول بكتوابي فيرتشوالي وحول بكتوابي هذين التاسو دين شلي ليبانا وهداي بعدي وصانون إياه وهذا هو أمريكا أنا بسيمستك ماي هو نهاد كسهر بودي ماي لكن مجارين تتكوادم مالو بمجارين سيلور ربي دستوركو دبلها سيف عنو مجارين مالك الدو مجارين أنا سمح عن سبورت جرينا يا وحي لما ده كرني والبع عن سكده عركو وأنت سميني سي عنده شو ما ده كرنا ده قوانيها الله خلق وأكو كل صورنا هاي هاي قوانيا لكن إلا آخره أو إدو والبع استيك هولر إدي أوع أي قوانيها كذي وحل صار توي ترى هذا وروح عنو ما نافعيا مخصيننا مسوا حبوا إنه جي سنكرة وايتها إلا هذا وحي وحي نغطي فدراليزم نغطي ما قلت هذا سؤال لماذا إنا اللي بنوي ويوسي ما أنت اللي بانه وهدينا نهرن دستور سترونجا كتشوابة سؤال والبا سؤال لماذا حرم رنيا هدان لهن حرم هذا قف كحرم رنيا رجل دمر هدان لهن وحمس عنيا بركة أنا وحان قوا أنت أنا خصم إن اللي قدك دقو ما قوا extension هلا سمايو دولة دشيت هلا سمايو برلمانك هلا سماي extension I have no problem أنا لكن وحان قوا إن على ليه برلمانك هات نوحولية هي لوا برلمان واقرت إن شغال مدو إن يعني إذا هذا مدو نونو وشغال وأسجنا وشكتين ويا هي قدوميها برلمانك قدوميها برلمانك رسمي أنا دولة دويا قنصنتا شريف حسن إن مركا قدوم مدو نونو وأسجنا ودونو يو إنه كسور دواقة إن ملحوين وربا أسجنا دولة إنه سمستو سداك كل مقطع مركا إن خلاف كود حيا إن برلمانك ده حديثة إيوه هات النوحة وابو سعيد وقح حقوق قرنا مدونو نو إيوه قدومي إن إيش يعني إذا هذه مدحينها الصومالية شيخ شريف أو هات خلاف دير ما أركنا كلها هيستا أنت هاسي مركز سده أدواركتا وعلى أركا مال دهين لسقوي ما ده إن وحوي دت كانوا لول كل ما كلا جوينيو دت ولا شيء وي ودت حال دن له حال عارم له عارم لواد ما يلها لكن كونفليكت تيجا صورة هقالي وهذا هو إنه شخصيات يه وحون personal level إنه يه وايو هرت قفك وين لو دنت جود كهر ماري دنتيست وكيف فكره أنت على النفط على كيف فكرن محاد دنت أمد وشرة إن أطلب كان جيسته هلا بهاي إن لسه تنزله أو concession لسمايو أنا وان درين سنة هاي كل واحد سنة باقي ده قبل لو ذي ماشي وان داون شري وان خلين شري برلمان كده حديثه إن تاو حان قوا حديثنا إن لو حل كاني كن سؤال ده دهنا إن حتى دبده اللي قعد صلا إن محو هاي صار ده حق الشام محو هاي دولة هن إيجت صار ده حق لان وايو واحد إجنور قرين كر اللي بانو برلمان كأنه أو conflict كتيرة واحد مهجاي كران ورجع حق الله شيء قوي حدوس الشريف كي سي healthy أو نبت قليا وسن قرقي سي أتي كرن een banaanka kama noqon karo ee rais baarlamaan banaanka kama noqon karo waa inuu dadkii shacabkiisi hor fariisto meelnu noola meeshi hadda hor fadhiya marka waxa qaba in labadooda wax kasta haynaa qaato si waxeena ugu socdaan la isu geeyo heshiis laga dhaliyo een waa ka abdullah een gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaari doonaa een haatan een hadaan ku soo laabto dhinaci kale een dadka Soomaalida ku daawanaya een تونتي سادي بو شكتي جبوينكا إنا ربطا مامر إن لو سميغو دي إيه بيير هادو هاتن أديغو إن ويبسايد وحاقو قران إنا تهي إن قدوميها جاليادا جبوينكا إن نورث أمريكا إن مركا تايتل كاس مدام آد ودتيد دادكا كلو ديگا ديگا نداسي سان شاكني واحد ديگا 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 لي مرفلي محاد اوغو باقي لهيد إن سدا إدينكا إيو ديگا لي مرفلي aad isugu soo imaan lahaydeen miis aad uga wada hadli lahaydeen oo talaad u soo jeedin lahayd Cabdulla aad baad maasay Liban oo shaashad soo qaaday waxaan rabaa inaan gool u fidiyo beel walba oo aan wada degno waxaan u horeysay inaan degli marfle
وأقدر تسمعه. دقيلي مرفلنا I will personally invite إن أنا وذا فريسنا أننا يي بيشنا ذا يي بيشود يي جودجان أننا وناهي إن أنا إنه سنة ما أدنو أو أنه خلافات كاسو دن بريش كرينو إن أنا أبغنو إن أنا واحد بدلنا أو حرمر أنسمينو إن أنا إن كل سوني إسكري هادنو إن أنا سوالفنا ولا كهرمرنو بيش يي قويس كم يدا كيف كرينو way xilli waxaan ku jirnaa xilniga wada saaran yahay inaan tii union ka horta aanu meel isla geyno taanadana aan sabeyno waan nin gurigiisiina kash laga shaqeeyay gurigiini kala saaxiibadaana leeyahay muxuu ahaay soo waxa weeye waxaan ku talagalsanahay anaga go'an saafarada ku bilaabay inaan beel walba oo meesha degan ku leh aan la fariisano aanu miis hor la fariisano ka horkeeno baahida loo qabo in la sameeyo ismaamul goboleed oo muxuu ahaayay ka dhahay oo fair ah oo xuquuqda qof walba uu heli karo oo muxuu ahaayay qofkii u qalmaa kursiga tago oo la maxa weeye een saar kugu bilaabaday yaani anagu jeedadeena ugu weeye ayidaad baahad waxa ka maana dhisbanaanka dad baa helay waxba dhiseen waxba wardi abdullahi no anigu waxaan rabaa inaan wax ka dhismaan ismaamul goboleed strong ah oo la aqoonsado een mana istaageyno إلا اسمام الجبرات لا أقانص هذا الدنيا ودنا أقانص التسامالي أقانص التأنسمينه وأيوه مثل حد نجوين ما شرتو إن عرفت نلا بيرلين نلا هواين كنا مهادد كام مساكين تأمشا كنول اللوطن تي كل عاتن كسره أهلان حقوق دودي إديكيشن كودي كل هاي إن دولة وحبرشة دي عفماتك هذا تركي وكره ما تو إيمانة يا سفيركي 380 مليون كدوات بهي لاعه حقي العكس هذا العكس هو هذا حمر بهذا بالك سياشن maybe إني محوها يا بنت الآن في سومالي لان حوا كريتان لكن أول سومال أنت هذيك له أول تي أي له باي أول تي أي شبوين كل هاين أول تي أي جذا له قولا هذا حتى داوي هدي ليرة هذا يعني وضن كيو أنا حمر صح ما وهو رياليتي هدي على هي نقف ادفوكيت او ادوا الى امدي سي و هو سو دحيو ان waxay dhigi jireen ee gaalow saad naftaada uga fakarto ta kale dad kale uga fakarto nahana uga fakaro sun naftiisa u danaayo ta dad kale hadii aan qof ku joogin eelka biya saabada laga dhigo kale jiray eelka aan lagu joogin yaacne nina kuma keenayo kuma laha hol libaano waxaana kugu soo aaday maanta situation kaas aan joognaa unfortunately laakiin saa sheegtay abdullahi in dadkan kale oo degan dadka diigal iyo maraf leh ayaguna een waxay diyaar u yihiin inay dadka la dega ay gool u fadhiyaan gogoshaasi hadii ay idin kaga soo hormaraan haatan ba Abdulqadir Professor Abdulqadir uu ku dhawaaqay shabeelada hoose ila jubada dhexe iyo inuu maamulo een hadii een laga yaabtaa inaa xoojisan oo hada deegan la tihiin mise een mid gooni ayaa rabtiin markii aan sameysteen een maya gogosha anagu aan fidinayno een waa gool hadda anuu een state kaan aan jooga een oo Minnesota oo la yiraahdo waa state ka ugu weyn ee muxuu ahaay North America dadka jooga Soomaaliyeed een Abdulqadir oo kale iyo cidii wax ka go'an beel walba xeeladaha aqoon yahan Saladin dad wax ka go'an beeladahay oo masuuliyiin Soomaari masuuliyad waxaan jaalay inaan akfarisan la farisano oo nu jeh jehno oo xilligi qalinka waxaan u qaybsan jiray la jooga xilligi qoriga waxaad wadaa inuu soo dhamaado marka inaanu discussion health agalo oo level 1 level 2 level 3 leh one day Rome was not built one day lo wada seen Rome al waxaan rabnaa in uu noqdo level halkan intuu ka tago Nairobi gaara oo muxuu ahaay jaalidaha London gaara oo meel la wada hadlo waxaan qabaa anigu Abdulqadir oo kale ama rag kale ee muxuu wax ka go'aan ee beeshan digile marifla inaan isku meel isugu imaanano biyo meesha gudan bay isugu imaanayaan laakiin diyaar aad u tihiin diyaar baan inaad ma aragtay discussion waxaan u nahay diyaar waxaan u nahay inaan goob walba ugu tagno tiisa dhageysano taanadana u dhageysto halkaan ma garta adiga then wehi aan u aragno ila waxa weeye common sense wixii shaqeynaya ba kale dhexdhexaad loo qaadanaya marka inuu isaga shaqeynayo la shaqeeyo iyo inaan isaga la shaqeyno mid u bay tagaysa sabax laakiin waxaan rabnaa in aanu chance siino Abdulqadir oo kale inaan la farisano ma laga yaaba ugu dambeyntii su'aashayda madaxweynaha dawladda Soomaaliya musharaxa inaad soo sharaxi doontid maadaama adigu ba een jubooyinkan waxaan aad ku jirtaa Abdullahi markan koofiyadad waa dheereysatay een ma laga yaaba ugu jirtaa marka inaad dawladda ka qayb gali doontid doorashada
إن مايا هذا كوميتشرتو سنة كان إن يوميتشرتو إن أنا وده كأسود قالواي حقنا ولا هي سيد كأسر رئي إن أن راديو أمبيشن كاسون إجامرنا لكن أو ويوتشرا لكن حاتن دولتنا يعني هذا سيتويشن كأنه كوتشرنا ما أنت كنديشن كوتشرنا ليبان وماركو إن أن بوس كاس كتر تمايو بس هو هانوركا إن شو سو دويو خلاف كأنتو كده هيو سيو هنوغو سوروبان أنا أن آد و أردو وورا عدهيو سيدي آن أسعين لها بيشاس چوبوينكا اسمامو القوالات هوفن و اي كونستان و اي غبحان لبكا اي سلعة هست اسمامو القوالات كا سدامكو عليو ما أذيقا أن نغندونا مدحبينها اسمامو القوالات كا جبودا سي مسا قاندي مسا قفك لا أدور ربتين مركا وحان نغندونا مركي آن تيبل سوغن نمادنا ومال سوغوذا نمادنا قورتي iy intellectuals iyo aqoonyahan iyo nin walba wax ka go'an ninkii ugu haboon ee loo doorto meesha rabaa ka yimaado ayaa noqon doona laakiin anuu ambition ku igaan barna ku jirta aad u nas waxa ay daawadayaal dhageystayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ku saabsanaa oo aanu ka wareysanayay ee gudoomiyaha jaaliyada jubooyinka ee North America mudane Cabdullaahi Cilmooge Xirsi tan iyo kulantideena dambe waxaan u maleynayaa barnaamijkan cidii dhaafta wixii su'aalo aad qabtid iyo hadii wax laga tagay waxaad kala soo xiriir kartaa Cabdullaahi Ilmooga taleefanka Somali My TV wixii dooda aad qabtina sida uu noo sheegay doodna waa furan tahay waanu soo fadhiisan karnaa miisaska cid alaala cidii la wadaagi lahaa hadii ay baa yiraahdo Cabdullaahi aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay shukran